السلام عليكم ورحمة الله وبركاته النبضة إذا وضيال دد وين قيمة يقدر يتمضن إيه هو ضيق داون أيوة كسر دوا ده برنامج كاني مستحيل دوني ده هالكم ولا الله يالما أنت وحندونا يا إنا كيرا دور دور كلمة دود أنت إلى هاي إجا فهنسيو أو كوس صابسن وحيابة بضن أو عن أركي إيوه دلنيرو يرير وسديد يطبقه وصيصة أرنا إيش يعني شلي مو يدرى كو إن ولا لا يلو حويان ما هو رئيسة هرت مسكح ذي دان هلا يا قف كنا جراد كيسية مسكح ذي سو هلا وحلا يا بتين ليلى هلو ما لها فكرة ذي دان يقوم قب سنكرتي وانت عن سلي هاي وتكفه عن سنت هاي بانك أورن كريا وولي هو قروح ذا بدن وقف بلي آدنا وويل وأورن كرو كو ولا ليال حدي أينو نهاية ضد مسلمة حدي أينو نهاية ضد صومالية وحينو لحين هدو يدقن بينو لنا يدين ونعكسد ومعان وإسلام بينو لنا ما شاء الله وحا صوكر لي بريحان تنبيد براها لغو كرمو ايوار باهين تلو يغانو اما شوشل ميديها لو يغانو dad badan oo Soomaaliya oo aad u badan oo rag iyo dumar bay isugu jira oo ka hadlaya qofka bili aadanka ah ninka iyo naagta ka hadlaya jirkooda ka hadlaya hadalladii laga xishoon jiray afka ku dhufanaya qof kasta oo qaangaara oo nin iyo naag wuu garanayaa arrimahan aad ka hadlaysaan waanu fahansan yahay oo qof la barayo oo la tacliiminaya ma jiro dadka wixii iskuul soo dhigtay iskuulkooda loogu soo akhriyay wixii aan iskuul loogu soo dhigina ilaahay baa fahansiiyey sida wanaagsan dabadeedna way ku dhaqmeen waxaad idinku baraysaan meeshan maraha sidee haddaynu nahay dad iimaan qaba oo iimaankoodu sugan yahay oo xishoodkoodu sugan yahay sidee baynu ugu dhiirannaa nin iyo naag isu galmoonaya iyo sida la isugu galmado loo sharaxayo dadka miyay idan ogeyd inay caruur yar yari ay dhegaysanayso waxa la duubo oo 18 ka hooseysa di haddaad leedihiin arrimahan anagu laysan baan u haysanayo iskuulaan uga soo baxnayo dowladda noo abruuf karaysayna de meel lagu xidhaa jirta ee miyaydan meeshaas maads kaga xidhaan oo dabadeedna aad korka kaga qortaan qof 18 sano ka yari ma daawan karo walaalayaal anigu waddankan Mareykanka ku noolahay dadkan gaarada ah baan la noolahay dadkani marka ay wax duubayaan haddii qofka uu carabku kaga dhaco hawlaha ninka iyo naagtu ay sameeyaan hadduu qofka uu carabku kaga dhaco waxsan qadba la dhexgeliyaa beep baa la dhexgeliyaa beep si aanu generation ka yaryar u maqlin wax 18 ka hooseysa aanu maqlin ayaa la dhexgeliyaa inagina inagoo islaama ayayna waxba dhexgelinaynin bannaanka inu soo dhigayna iyadoo maraba saarnay weliba la sharaxayo la kala dhigdhigayo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxa loo baahan yahay walaalaha sharafta leh in la iska ilaaliyo qofka bili aadanka ee arrimihiisa u gaarka ah ee loogu talagalay ninka iyo naagta waxay sameynayaan waa arrimo qofka bili aadanka u gaarka waxaan arkay dhalinyaro yaryar ee shalay mooyo dara oo igu kaliftay inaan fiidiyoogan hor imaado waxay yidhaahdeen habaryar fiidiyo yaanu daawanaa waa dhalinyaro 18 ka wada hooseysa haddaynu dad muslimiina nahay maxay dadkani intan laa leegi ee soomaalida ah ee muslimka ah ay uga sheekeynayaan nin iyo naag hawlo ay sameeyeen iyo sida hawlaha loo sameeyo sida uga maxay biib u dhexgelin waayeen bay yidhaahdeen wax sanqal iyo wax maxay u dhexgelin waayeen mise way ugu talagaleen miyaanay ogeyn generation yar yar inay dhageysanayaan walaalayaal
maxaynu caruurteenna wax u sheegnaa haddaynu arrimahan ka hadlayno? Sidaynu caruurteenna u tarbiyadaynaa haddaynu arrimahan ka hadlayno? Fadlan, haddaad arrimaha ka sheekaynaysaan oo sidan horeba usoo sheegay, idinku aad sharci u haysataan aad ugu sheekaysaan, dee meel baa lagu xidhaaye, meel ku xidha. Dadkan Maraykanku meel bay ku xidhaan arrimaha markay sameeyaan, meel baa lagu xidhaa u gaar ah. Dabeedna dad baaba lacag ku bixiya oo markaa ku daawada kelmadda uu qofku odhanayo. Waxa loo xidhayaana waxa weeyaan caruurta, inay caruurta dhegahooda kusoo dhacaan si qof weyn aanu dhagiisa ugu soo dhicin. Markaa ka ilaaliya dhallinyaradan iyo generationka cusub dhegahooda inay waxaan ku dhacaan oo qof Soomaaliya isagoo weliba sharaxayo. Wax aad u xun weyn. Waa siday aniga ila tahay. Ha laga fikiro oo ha laga fiirsado. Inagu awalba ku jirnay Allahayowna badbaadi iyo waddamadan aynu soo galnay, waynu alla nabadbaadi ku jirno. Haddaynu haddana caruurtii dariiqa u furno inaano sidana wax loo sharaxaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa awrka geele, geele bay yidhahdeen duqdiisa durdurisay, aarankiisa maxaad mooday? Aaranku waa caruurta yaryar iyo qofka weyn markuu hadlayo. Haduu qofka weyn cararo, waxaan ka sheekeeyo caruurta yaryareedna hadalkeeda badaa. Maxaynu markaa caruurteenni baraynaa? Fadlan, arrimaha noocaasa hala jooji. Haddaydan joojinaynin meelaha lagu xidho, ku xidha. Sababtoy tahay caruur baa la jaanqaadisa, caruur baa daawanaysa. Uma fiicna caruurteena in waxaan taawada. Gaaladii baa bartagti garaynaysa caruuraha dhagahooda. Gaaladii ayaa u diidaysa inay kelmad cay ah maqlaan ama kelmad cawro ah uu kusoo dhacdo hadalkooda. Ay diidaan oo saqad bay dhex geliyaan. Innagii muslimka ahayna ee Soomaalida ahayna waynu ku dhiiranayna, waa balballaadhinayna, weliba si fiican baa loosii balballaadhinaya. Dadkii baryahan dambe waxay ku waasheen galmo ay ka hadlayaan 24 hours, labadii meel isugu timaadaaba waa ka hadlayaanba. Waxaan idhaahdaa talowma cunadan la cunayaabaa wax qabta haddaba, waxani waa yaabe. Ilaan berigii hore dadku sidaan ma ahaan jirin, dadku way noolaayeen, caruurna way kala dhali jireen, waana isqabi jireen, dhibaatana may jiri jirin, dacwana may jiri jirin, wax la sharaxa iyo filiyowyana lama soo duubi jirin may jiri jirin. Ummaddu si wanaagsan oo shibinayn iyo basar le bay u noolaayeen. 52 sano ama 26 sano la qaxayay yaa dee dadkan malaha lala qabsada? Dadkuna ay la qabsadeenna waa dadkaa bortagti garaynaya ilmo yar inaanay dhegtooda kusoo dhicin wax xun, inaguna waa ku dhiiranayna. Arrimahan walaalayaal waa arrimo khatarteeda leh, khatarteeda ayay leedahay, waa xaqiiqadii khatarteeday leedahay. Ilaahuna samata bixi, ilaahayna hayna fahansiiyo, inta hadalka inta maaragtay wanaagsan ilaahay hayna sulansiiyo. Waa dhibaato soo korodhay haddii afkeennu uu wax walba qabto. Waraba waa sidaan u sheegay, ma cuntadaa wax qabta, ma cabitaanka la cabayaaba wax qaba. Ummaddii waxa umalaysaa ummaddii hore inay ka hamad badan yihiin somehow. Maxaa dhacay? Mooji ma iska yeeliyaalbaa? Mooji miya qofku garab marayaa? Mooji maana fahmin. Markaa qasifkan, waxyaabahan qasifka ah ee baraha lagu kulmo, ee bulshada ku kulanto, laysugu imanayo, waxaan odhan lahaa ha laga daayo caruurta. Haddii kale oo afkiinu bartay geliya biib dhex geliya, wax sanqadaaya dhex geliya, biib ha noqoto, wax dhex geliya, wax dhex oo idan ka maarmayn inaad tiraahdaan dhex geliya wax.
لكن واحد كنت هلين لهاي اللي تشوتشي واحد يلا يسمع قراية اللي تشوتشي أريمها النوع عاس دينع آخره يدينع إفتين يفضل منه مرونة قف اللي بروح هو فهم سيء ونسى جين one more time قف كستا أو محام كويل هذا أي أه إن مشهور نقضي أما قين قال نقضي وفهم سيء هلا كرام هذا يلا إسكا قاعد نعيد وحلا بريا ما شرتي هذه هاد دادو مهتم دين سد فيديو ونود داون سد يلا سعتين هذا دي وقصة هاي سبسكرايب صوبيو يقول صدر صهد دي كلام التامس عاد إن شاء الله Thank you for watching. I'll see you in the next video. Salam.